manta anigu ma magacaygu yahay maxamed jaamac bulaale shirir badana ka qayb galay kii cartana ka ahaa oday dhaqameedkii lagu casuumay carabtii markaan shir jaraayad u qabtay ee lubnaan aan tegey bay dhaheen arrintan ka hadal odunba ka hadli karee waxaan carabay halkana soo qabisa dhaadheertiin soo firfadhid waxaan qadaafi waa la dili waxaydhan waa run lanu been ma sheege sadaan xuseen waxaan waa la dildili waa la dildila bay dhaheen haa waxaan kaloo yidhi cali cabdalla saalax waa la dili doonaa markaa iga qoraan carabay cali cabdalla saalax waa la dilayaabaan halkaa intay ka gashay halkaa ka baxaysaa futuq lanu weligaa been ma sheegin been laguma qaban aniga soo maydu fahmin marka maanta markii la dilay Qadaafi madaxweynihii Liibiya markii la dilay Cali Cabdalla Saalax madaxweynihii Yaban marka la dilay madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen tahay imi kana wala soo siqayaa wala soo socdaa haddana waxaan sii sheegayaa anuga baqayaa waddanka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir oo maxkamaddii raadinayso in ninkaasi isagana maxkamaddii raadinayso waxaan kaloo sheegayaa madaxweynaha Islaamka Urdugaan nin fiican aad iyo aad u wacan oo Soomaalida caawiyo oo baarma ka dhiidhiyadu ka xanuusaday nin wanaagsan ah wanaagsan ninkaasoo Turkiga haysta Urdugaan baa la yiraahdaa Urdugaan isagana waa tii inqilaab lagu dayay military carabti waxa dhahay waa run inqilaab haa inqilaab military run bay dhahayaan carabti waxaan inqilaabka waa tii laga hortagay shacabka Turkigu ay taangiyadii isu dhigeen waxay dhahayaan waa sax maxamed jaamac waxaan kaloo idhi ma taqaanaa falastiin way xoroobaysaa baan sida ugu dhaqsiyaha badan falastiin way xoroobaysaa baan carabti waa run bay dhahayaan run maxamed jaamac runtaa bay dhahayaan xoroobaysaa falastiin waxaan idhi masaajidada waxaan idhi masaajidada carabay maxamed taqaaniini masaajidada iimaan baa tujiyay dadka waxay dhahayaan waa run uu tujiyay uu tujiyay bay dhahayaan masaajidada muadi waxaan idhi salaada jimcihu waa laba rakacadood sax bay dhahayaan waa sax carabti waa u sheegay anigu salaada jimcihu waa laba rakacadood baan idhi waxay dhahayaan waa sax waxaan laba ciidood weeyaan oo ciidul adxa iyo ciidul baa jirta sax bay dhahayaan carabti horta ma carabti markaan deesay wax saa ugu akhriyay maalinkaasay carabti waxay ogaadeen nin maskax miidhan inaan ahay maskax miidhan oo dee aqli ka buuxo midda kale inta isku darsaday xikmad iyo wax kasta ilaahay siiyay baana hadda ma kalateen marka imika carabti way soo waceen waxay dhaheen shir degdega typical jasiira xal ay raadinayay xaalad dhan anoo hurda naxaaskayga ay sheegtay waxay tiri markaas saaka sala subax tukadi waxay tiri xaaji kac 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 ma maxaad igu soo jarmaatay baan nibela ku qaadatay igu ma soo jarmaadi jirin waxay tiri xaaj aljasiira aan daawadayo oo bsay dhadi baan galayo waa lagu raadinay aljasiira baa lagaa baafinay oo maxaa dhacay carabtii baa ku rabta marka iminka diyaarad baa khaasa lay soo diraya iminkan carabtii baan aadayaa tii wadamada ilaahay nin khatar aan bilaahay ka dhacday wadamada islaamka oo dhan Soomaaliya iyo waxan iyo Falastiin iyo Ciraaq Liibiya Suuriya haday tahay Yaban waxaas bana laygala tashtaa hadda ma karateen wadamada heer galmeedkan waxaan leeyahay war heer galbeed oo dantina wad ilaashataa dantina aad bay ilaashataan ee dee wadamada madax banaan ku duulina wadamada madax banaan ku duulina oo dee wadan kasta hoos madax banaana shirkiga jaraad uu soo gabagabeeyay insha Allah waxaan kula tartamayaa Soomaalida tii Soomaaliya hortay loo oran jiray bahal qabyaaladoo casan cas bayna baratay 19 meelood baa loo kala qoqobay hadda ma garateen wadankeena shidaal baa ka buuxa laba webi baynu leenahay bad afrika ugu dheer baynu leenahay war intaynu heshiino aynu waxeena saa isaga jaqno nimcadu rabbiga ilaahay ina siiyey cambaha ugu macaan baynoo baxa inaga ka siiya cambaha inoo baxa liin bambem liin macaankiyo intaa leeg ba afkooya ka baxda aynu ka siino mida kale warshadii sokorta ee Soomaaliya markii dawladdii jirtay warshadda labaad ee sonkorta labaad baynu soo saar jiray inagu Soomaaliye Brazil baa lambaro inaga ahayd caalamka dhanba warshadii jowhar anu ma kala aqaan koonfurta si fiican uma kala aqaan koonfurta Soomaaliya warshadii ugu fiicnayd bay ahayd afrikaan iska badda afrika uma baynu gal adduunkan lambartu baynu ka ahay hadda ma fahantiin marka waxaan leeyahay dhalinyarada meelaha iska fadhiya wax kusoo gabagabeynaya shirkigan jiraayd dhalinyarada meelaha fadhiya bilaa camalka ah war sidaan oo kale shir jaraayd u qabsada intaa idinku qabyaarad iyo wax oo ka hadla danta iyo dadka iyo wax walba ka hadlo wadamada islaamka ka hadlo oo waxaad ka hadlashaan oo kale arrimaha islaamka ka hadlo oo caalamkii
تنانيش انجلش كنحو دا تنانيشون عصب انجل وان عرب كي وينا دي مكرا يي مستقبل كيف كرة محان ليه يهي مرتا كامرامان كان دوبا يالكا فبردية كامرامان كاس آد بدو محسنطا بقل كيبو حد محسنطا هاي شان يطبا كامرامان كان شيغي يانو ها او ننفي عن كامرامان سأسو إلاد دبقل عيو دع كامرامان او ناكسن نيو ناكسنو كامرامان او قعن فضبان هايستا أفاكادر لدهو لالن يردو حان ليه يهي كامرامان نماذا بارتا شرشرايد قبصدا واسيداسيو مع السلام وينو مساجدك إن شاء الله رقعد دخوري صفقوري نقليناي